warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax culus oo caawa ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha oo duleedka ka ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo mas'uuliyadiisa durbadiiba ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. qaraxa ayaa lala eegtay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo wararku ay tilmaamayaan in halkaasi uu marayay, waxaana ila wareegtyo dhanka ammaanka ah ay si horudhaca u sheegeen inuu si dirqi ah uga badbaaday qaraxaasi. si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha qaraxaasi uu sababay ee xitaa soo gaaray dadkii halkaasi ku sugnaa, laakiin wararka qaar ayaa tilmaamaya in 4 ka mid ah ilaaladii Farxaan Qaroole ay halkaasi dhaawacyo ka soo gaareen, waxaana xilliga oo ah xilli habeen ah durbadiiba ciidamada ay isku gadaameen aaggaasi lamana oga cid ay u soo qabteen qaraxaasi, iyadoona muddo kooban kadib la sheegay in xaalka caadi uu ku soo laabtay. Al-Shabaab waxay sheegeen in iyagu qaraxaasi ay ka dambeeyeen, islamarkaana waxay hadalkooda ku dareen inay burburiyeen gaari ka tirsanaa kolonyada Farxaan Qaroole oo qaraxa uu haleelay, mana shaacin kooxda khasaare rasmi ah oo naf ah oo halkaasi ka dhashay. saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta Muqdisho u xaqiijiyay in taliya Farxaan Qaroole uu bad qabo, islamarkaana shaqadii uu u socday uu sii watay oo aysan wax saameyn ku yeelan shaqada qaranka uu hayay.